ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa maamulka koonfurta galbeed ayaa jidgooyo dhigtay wadada xiriirisa ceelasha biyaha ee dowladka Muqdisho iyo magaalada Muqdisho. Geeldeeda ku safartaa wadadaas ayaa tiro dhowr jeer oo hore kaashta kootay. Wada hadal ay la galeen ciidamadan ayaa maalmo hore lagu guuleystay in ciidamada la qaado, laakiin markale ayaa geeldeedu sheegeen in wadada markale ay jidgooyo dhigteen ciidamada tabacsan maamulka koonfurta galbeed. Is afgaradwa iyo muran soo kala dhex galay gaadiidka ku safreysay wadada iyo ciidamada ayaa sababtay in ciidamadu ay rasaas furaan. Hal qof ayaa dhintay, sidoo kale saddex qof oo kale oo shacab ah ayaa dhaawacmay kadib rasaas ay ku fureen dad shacab ah oo maray wadada u dhaxeysa ceelasha biyaha iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. In magaciisa ku soo koobay Saalax oo ka mid ah gaadiidleyda wadada ku safreysay oo aan la xirirnay isagoo ku sugan goobta mashaqadan ay ka dhacday, ayaan wax ka weydiinay waxa sababay in rasaas ay furaan ciidamada jidgooyada dhigtay. oo ciidani dad waxay gaarsiyeen ama dhaawacyo arkay dhawasho waa jidabaal yiraahdo ma hubo laakiin dhawasho ma hubo laakiin dhaawacyo arkay baawur waa jidabiyeen wallahi dadka qaar waxa kale gabar ugu dirhan dhaawac gabar ugu dirray in la waa arkay dhaawac ku yaalo oo haddeeda cadba naga qatirin laakiin dhaawacu laba qof waa gaaray inta oo laba qof fanka taa anoo ma arag dhawasho noqon taagin laakiin dadku waa sheegayeen qof meeda waa sheegayeen laakiin ma cadayn karo deen sheegmay ma cadayn karo haddana wadadu waa go'antay way taalaa waa go'anta wadadu magarab yaa wey cidda isbaarada dhiganeyso maciidan dowlad mise malaysia maxay yihiin koonfur galbeed waaye koonfur galbeed waaye koonfur galbeed waaye ninkii shaqo waayo waa shaqo waaye ama bari iyo qaxin soo dhiibaan iyo boona soo dhiibaan waxa weeye koonfur galbeed waaye cidda ay soo gooyeen annaga markaa hadaan gaadiilay maayo asgaaydan ku hadlayno laba tiris mastaare laba tiris mastaare iyo laba hadii ay kala wato iyo laba laysin iyo laba taariko kala bixi karno magarab taa gartay brand wuxuu rabaa taargada Soomaaliya iyo wuxuu rabaa leedinki iyo wuxuu rabaa tirmistaraale iyo kala wato intaas oo raay xansuur maamul ah magarab waa gartay ayay quraanta qalay rabaan ayay quraanta qalay rabaan magarab tira dhowr jeer oo hore ayaa la sheegay in ciidamada tabacsan koonfur galbeed ay jidgooyo dhigteen wadadaas iyagoo doonaya in canshuur tabacsan koonfur galbeed ay ka qaadaan gaalada wadadaasi isticmaasha wiilkaygiyo he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega